Wa iyadoo weli ay taagan tahay xiisaddii ka dhartay heshiiskiisa afgaradka ee kowdii janary adhisabobo ay ku saxiixdeen itoobiya iyo somalilan ayaa waxaa soo baxayaa hadallo cusub oo u muuqda in itoobiya ay si ka duwan sidii hore u wajahaysa arrintan la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha itoobiya reedhowaan xirse ayaa bartiisa ex ee twitter waxa uu ku soo qoray qoraal u muuqdaa in itoobiya ay ka hadlayso halka ay ka taagan tahay arinta madax bannaanida soomaaliya iyo duur xul ku socda masar oo soomaaliya ugu yaboohday garab istaag militari iyadoo masar iyo etobiya ay ka dhexayso xurguf ka dhalatay biyoxireenka weyn ee etoobiya ay dhowaan dhisatay redwan xersi wuxuu bertiisa ex ku qoray ka go'naanshiyaha etoobiya ee nabadda iyo ammaanka soomaaliya waxaa lagu muujiyey dhiigga iyo dhididka wiilasheenna iyo gabdheheenna qiimaha leh etoobiya iyo soomaaliya deris sohdin wadaag keliya ma aha laakiin waa dalal iskubah ah oo wadaaga luuqad dhaqan iyo dad xidriidhka isku keenhaya waa mid xoog leh himiladeennu waa mid isku xidhan oo aan la kala saari karin heshiiskiis afgaradka ee somalilan aan la yeelanay waa mid iskaashi iyo bahwadaagkaas oo etoobiya marin u siinaya badda marka xagga ganacsiga laga hadlayo ma ahan inaan dhul ku darsanayno ama in loo qaato madax banaanida dhuleed ee waddan ayuu yidhi wuu sii waday qoraalkiisa isagoo ka hadlaya dalal kale oo uusan magacabin laakiinse loo arkaa inuu si bareera ugu jeedo dalalka soomaaliya taageerada u muujiyey walow ay taasi xaqiiq tahay jilacyaasha qaar oo aan taageero sidaa u weyn siinayn soomaaliya xilligii ay baahida weyn qabtay ayaa hadda iska dhigayaa saaxiiba dhabba laakiinse waxa <muchas> dhiirigelinaya ma aha xihiir saaxiibtinimo laakiinse waa cadownimo ay u qabaan etoobiya ajandahoodu ma aha <muchas> nabad iyo amni ka hirgala geeska afrika si taasi ka fog waxay doonayaan inay abuuraan xiisad iyo fawdo xiisad abuurka aan iminka arkayno waxa u ga sii darayaa xiisadda wuxuuna u danaynayaa danta jilayaasha dibadda ka jooga ee danaystayaasha ah ayuu hadalkiisa kusii daray waxa uu ku celiyey baaq aan cusbayn oo ah in etoobiya ay jeceshahay inderiskeeda ay wadahadal la yeelato iyadoo aragtidu tahay isdhexgal heer gobolla soomaaliya weli kama jawaabin hadalka cusub ee etoobiya ka soo baxay iyadoo etoobiya ay dalbanayso wada hadal dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah aruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adugu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aada degan tahay korontusi saa ma ugu jirtaa qalabka aad isticmaaleysaa qalab saxa ma yahay fiilooyi guriga kujiraa fiilooyin saxa ma yihiin qalabka aad soo gelatay laftigiisu qalab saxa ma yahay aada waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi wakhatarsaan horenu i mana oran kartaan mana argi kartaan mana maqli kartaan

تركيني هاكيني انا كدايه